بسم الله الرحمن الرحيم. معي هو أحمد محمد المهدي كسر هذا يوتيوب شانل كعلم أونلاين أكاديمي. وحين وضنا كورس كني كويك بوكس أونلاين فيرشن وحين قادني سجال عشر وكسب سن بروجرام كا كويك بوكس كا أونلاين فيرشن كا سيدان هروس وشيغي أرتيدو وحي هلي كرا فرصة أي كو براتس كريا بروجرام كا كويك بوكس أونلاين كا يوغو marka tigaya website ka dibedna username iyo password sameysanaya waxa la sidaa marka muddo 13 oo ku barad iskareeso haddad username ka sameysatay password runtii quickbooks online version ka iyo key offline ka aad ugu kala duwan yihiin waxa mudda inuu aad uga fudud yahay quickbooks online version ku uu ka fudud yahay ka kale in hore soo aragnay marka siyaad arinta kugu suura gasho fadlan waxaad samaynaysaa samayso password iyo username adigoo tagaya quickbooks online version ka trial version ka waxaanu leeyahay marka allahumma salli ala muhammad so far waxaanu aragnay customer risk iyo supplier risk iyo qaar kamida other risk ka macna waa transaction risk ka noocyada transaction ka ka dhici kara system ka wax ku saabsan customers wax ku saabsan suppliers wax ku saabsan shaqaalaha iyo wax aan saddexdaba ahay oo la yiraahdo others marka waxa kamid bank deposit oo soo aragnay maanta waxaan leeyahay transfer lacagaha sida loo isugu wareejiyo account from account to account waa isla caadiga waxaan u qaanaa lacagaha in maalintii shirkadu markay lacag qabato in waxna cash yihiin wax saad yihiin waxa laga yaabo e-dabiyin waxna account ku dhacaan wax marka accountadana waa loo kala qaadaa lacagta marka had iyo goor fund transfers transfers from funds from waa halka laga qaadayo transaction lacagta transfers fund to halka la dhigayo halka laga qaaday waa in labada account kala sheegtaa marka misalan account kana cash in hand ka imika waxa negative ku jiraa isagu waxba kama qaadi karaa transaction waa ka qaadi karnaa laakiin waa inuu lacag soo gelaa marka hore cash in bank isaga 400 dollar baa lagu jirtaa marka horta si aynu lacag bal horta aynu soo qabanno lacag do you want to leave yes waa iska gudbi halkan horta aynu transaction soo sameyno lacag soo qabanno ka soo qaad baa inuu sales receipt alaab baynu iibinaynaa ka soo qaad inuu alaab iibino oo customer iskeena ka iibino waa la yir sugayaa inta kale uu soo qaadanayo oo systemku internetka laga yaabaa inuu yar culus yahay ayaa refresh gareeyo waxaanu eegaynaa transaction lacag baynu soo qabanaynaa waxaanu leeyahay aynu sales receipt ka soo qaadno halkan baynu ka tagno haddii halkaas suuro gali weyday labada meelood bayn laga taga weeye masalan qofkaa ka mid a customeriskeena systemka ayaa yara culus okay all sales way customer is been tagay marka bal kasoo qaadba qofka customerka ayaynu rabnaa inaynu ka iibino wax inaynu wax ka iibina doonina daaqada siinu tagina marka customerkii waa kan masalan kasoo qaad jaamaca ali jaamac baynu ka iibinaynaa wax dayta kasoo qaad kowdi bisha metrka habka uu lacagta u bixinayo cash reference numberkii inaynu u jarno numberka deposito halkay lacagtu ku dhacayso cash in hand itemkii aynu tagno itemka masalan allahuma salli cala muxamed cooki noyal maxaa inoo yaala kasoo qaad lixdan xabo inay lixdan xabo aan doonin inaan iibno
oo min misalan ka soo qaad min $30 ka soo qaad waa $1,800. Marka maxaan sameynay customer-ki baan dooranay, waxaan dooranay cash account-ka oo cash in hand, receipt number-ki, alaabadii wixii baan qornay, save and close baan bilaabay. Way. Way, Allahumma salli ala Muhammad. Waa tan tii kale inoo shaqaysay transaction-kii u dambeeyay imika. Dhowr transaction baan sameynay, calaamad daayir halka ku taala saacadda aad muddo. Dad ku dhufato waa recent sales receipts. Daaqadda hadba marka aad joogto wixii ku saabsan. Dii ay sii kordhisana waa kuwa. Way. Marka waan sameynay already transaction hadda. Labadii jeerba, labadii dhinac baan ka tagnay. Marna waxaan ka tagnay sales-ka, waxaan tagnay customers. Dibadna waxaan nidaam sameynay mid ka mid ah customers-kii ayaan soo qaadanay. Create invoice. Create invoice ka wada rakata. Create invoice baad doonta dheh. Waa ka soo qaad ninka heavy level la ilaado. Ayaan wax ka iibinaynaa. Halkana ka soo qaad itemka aynu ka iibinayno inuu sokor yahay. Halkana ka soo qaad inaanu ka iibino sodon fish. Inay intaa noqotay. Inay intaa noqotay ka soo qaad. Hadhow waxaan isku daynaa lacagta inaan ka soo xareyno. Dad doonto halkan wax ka dhigtaa ba konton fish. Intaas aan ka soo qaadaynaa inaynu ninka Allahumma salli ala Muhammad aynu ka iibinay lixdii bisha ka soo qaad lacagtu inay tahay safe kare ifoos kale waan sameynay ka soo qaad imkan daba inaynu lacagtii baan doonaa inaynu helo receive payment ayaan tignay lacag baan doonaa inaynu helo. Way, customer iskeena dad baynu lacag ku leenahay. Ka soo qaad ba ninka lacagta saa lagu lahaa original amount balance-ka ku haray. Ninkaas waxa weeye balance-ka ku haray waa 750. Ka soo qaad 750 kiga ama 700 buu bixiyay ka soo qaad. 700 buu bixiyay. Sidoo kale lacagtu inay ku dhacday cash in hand waa sax. Reference number-kiina inaan u jirnay number-ka. Then waynu safareynaa. Hadda lacag inagu filan baa inoo taala accountkeena waa ta tagto reportskeena hadaynu tagno waa inagu balance sheetkeena eegina balance sheetkeena weli cash in handkeena negative ku jira waad aragtaa weli lacag inagu filan kuma jirto waa inu transfer garayno. Horta waa inuu dee lacag soo gelinayo meesha. Kama soo qaadba deposit. Owner-ka meesha ayaaba lacag soo diray meesha. Ayaa ka soo qaadayna. Cash in hand bay ku dhacday. Meesha lacag laan baa jirta baa kama soo qaad. Maanta lixdii ka soo qaadba. Receive from lacagta hadda aynu ka helay. Ninka owner-ka meesha iska leh. Inooguma yaala halka account-kaynu dooranayna. Halkaas waa customer risk. Halka waxa ka soo baxay waxa weeye supplier risk iyo customer risk. Halkan account kan dooran la general ledger-keena. Allahumma salli ala Muhammad. Owner risk equity oo kale ayaan doonayna. Waxaan ka soo qaaday inuu owner-kii lacagtan bixiyay. Baan ka soo qaadanay owner-kii. Allahumma salli ala Muhammad. Expenses. Cost of sales. Okay, owner-kii waa ka soo qaad. Oo shares ay shirkadu iibisay ka soo qaad oo waa new investment from owner ama owner iska soo qaad payment meterkiina ka soo qaadanay inuu cash na siiyo reference number-kiina inuu sidaa yahay ka soo qaad $10,000 ka soo qaad ayuu keeno cash oo shirkadu ku soo kordhiyay. Way, inta markaynu qorno wuxuu safe gareynaa hadda waan safe buu sameynaa marka dhowr transaction baynu aragnay hadda si aynu lacag u helo overall ujeedadeenu waxay inaan lacag helo kadib waan iska xidhanaa halkan
ترانسكشن كي بنت قلنا ترانسفير بين الرجل ترانسفير هل كان كقاعدة لنا العقد كاشون هاند تطبق في نيستيد قولي كنت بين لغو جراها ترانسفير تو وحي نو ريجينينا بانجيها ترانسفير أمونت كا العقد تطبق بين لغو جراها قصو قاعدة تطبق لكم بين لغو وريجيني ميمو وحن لين هاي فان ترانسفير فان ترانسفير هدي مثلا او جيرو الريفرنس نمبرنا وبشيغنا او العقد الديبوزيت كي ديبوزيت نمبر كا ايا اللي يسنس يوم مركن البنك يخش من العقد ليت كنا ميبي ان ستيدي بشي تاي مقصود واي انت سين قرر مركا فان ترانسفير كو ترانسفير فان فروم يو ترانسفير فان تو لبدا سي تشيغسا العقد سي تشيغسا almost a quick book on offline was commit marka then we save grena transfer save wait maxay noo isla marka report keenay hadaan tagno balance sheet keenina aan tagno balance sheet keenii marka lacagta bangiga loo talo 7400 hadaan double click garayso oo drill down ku sameysana oo dhiliisa marka lacagii halka ka soo galeenyo wixii baxay negative waa wixii baxay positive waa wixii soo galay waxay kala ahaayeen cidii la siiyay description key waxa soo dhama bisha ku qoran marka doonaysiin inuu noqoto back to report summary back to report summary hadana saw u sii noqoto profit and loss keenana aynu eegnaysana sales keenu waa 10,000 iyo inta cost of sales keenu waa inta and اللهم صل على محمد لا بكون يتطابق لغان نت انك اما الذي كم كي خرشات كي امرك اكس بيسيس كوين نغا دمن اشركي نغا دما اين كوين كوين كدولنا اشركي نمان تلقى كو جوكو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.